xisbiga mucaaradka ayaa u ciday ayaa maanta hotel Maasoor ee magaalada Hargeysa munaasabad ballaaran soo dhaweyn u sameeyay ururka Samadoon oo ay ku kulmeen dhalinyarada kala socota 13 gobol ee Soomaaliland kaasoo ay ku soo biireen xisbiga mucaaradka ayaa u ciday waxaana munaasabadani ka soo qayb galay murashax Ahmed Axmedinimo xisbiga wadin General Faisal Cali Waraabe iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga u ciday dhalinyartaasi ku soo biirtay xisbiga u ciday taageerayaal fara badan waxaana hore munaasabadaasi ka hadlay xubna ku hadlay afka dhalinyarta ka tirsan Samadoon ee ku soo biirtay xisbiga mucaaradka ay u cid waxaan ka warramay sababaha ay ugu soo biireen xisbiga mucaaradka ay u cidee waxaana hadaloodi kamid ah sida tan ah waatanida wadbadal doon in dawladda iyo shacabka la qoomayee isbedel dagan oo ku dhisan dawlad madax ah si loo helo dawlad aan qabiil ku dhisnayn ee ku dhisan qaran iyo qoday ahaanshiyo dimaada qorshaha isla markaana hanata oo kasbata quluubta shacabka dawlad ka shaqaysa baahiyaha aasaasiga ee shacabka ee maanta dalkeenna ka badan waxa ka mid ah caafimaadka waxa ka mid ah waxbarashada waxa ka mid ah biyaha iyo laydhka waxa ka mid ah ilihii dhaqaale ee dalka lagu lahaayo markuu sabsan gudisiigaya dhaqaalaha maala sabay waxay ognahay jumhuuriyadda Soomaaliland marka laga hadlayo xuduud bay leedahay maalintiida waxaa lagu soo qabtay ilaa maanta beeraha qaar isbedel caafimaad lagama hayo hoyooyinka qaar waxay u dhintaan dhiig bax midowga isudadooga Soomaaliland ee Samadoon horta midowgana waa midow aan ku midoobanin fahweynta arrinta jacaylka dadaada Soomaaliland ee Soomaaliland dhalinyarada Soomaaliland ay ku qararan guud ahaan gobolada dalka iyo dibadda waxaa madaysay aragti laakiin samaynayneen aafad aafad iyo xeelad midowga isudadooga Soomaaliland ee Samadoon wuxuu wanaagsan yahay Soomaaliland hadda jirta sidii loo badbaadin lahaa inay loo midu tahay waxaan ku faraxsanahay caawa aniga ku sugan Hargeysa aragtida iyo mabdaa Samadoon baan diyaar qaadaa dhigi doonaa igsigiisa waxa uu rajeynayo waxa uu daanayaa dabiiciisa halka uu socdo maxaa isku keenay maxay rabeen dhalinyarada gobollada gobollada Bariga iyo Bariga inay midoobaan oo ay hal mabda hal aragti hal higsi hal dhis hal dhismeer yeeshaan waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa si diiran u soo dhaweeyay dhalinyartani ka tirsan ururka Samadoon ee ku soo biirtay xisbiga UCID waxaana hadaladiisa ka mid ahaa in dhammaan dhalinyaradii isbedel doonka abiltiinka qarantoonka ahayd ay xisbiga UCID ku soo biiraan sharaf iyo farxad qaada ayay ii tahay waa sababaha aan marka hore ugu biiray ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ahna murashax Ahmed Axmedinimo xisbiga UCID General Faisal Cali Waraabe waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo ay ku jiraan doorashooyinka fudud ee lagu soo hayay sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee muddooyinka u dambeeyay dalku ku jiray isagoo amuraas iyo amuro kale ka hadlayna uu yiri dadkii oo hadlayay oo shaqada si dhacayo ma oga waxaan maalin karaa maalin doonaa dad dawladdu ay shaqadeeda oo ay ka hadlay kaafeenka ay wadaan ee ku soo kulmay oo qoraya ee tan ka dhigay waxaan dugu kala bisaa inaan shirno falashi kicino wadaan kicino tacliinta kicino maanu samayno shir badbaada qaran soo gaadhay taasa hadda shaqayn weyn laa ma ogolaanayo in dadkaygu aan ogsan soo taagan ku baabo oo anaga laga qabto ku hooday in dadka ay dadku dhiri kara badan la yidhaahdo oo waa xolal yidhaahdo waxa ku qaadanayna shacabka ee Soomaali waxa ogolaanayaan ma Abdullahi Muhammad Farah Abdullahi Raash Television ka caalamiga ee Kalsan magaalada Hargeysa.